garoonka diyaaradaha Hargeysa Ciigaal International Airport ee magaalada Hargeysa waxaa maanta ka soo degay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wicid ee Jeneer Faisal Cali Waraabe oo maalmihii ugu dambeeyay ku maqnaa safar dalka dibadiisa. Waxaa garoonka Hargeysa Ciigaal International Airport ku soo dhaweeyay dadweyne aad u tiro badan, badi mas-uuliyiinta xisbigaasi mucaaradka wicid. Gudoomiyaha ayaa markii lagu soo dhaweeyay gudaha madaarka waxa uu socod lug kaga soo baxay madaarka isagoo halkaasi salaan gacantaaga u qaaday dadweynihii tirada badnaa ee ku soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha Ciigaal International Airport. Waxaana markii ugu horreysay lagu soo dhaweeyay gudoomiyaha Roog Cas, waxaanu goof gaar ah oo afaafka hore ee madaarka uu kula hadlay dadweynihii aadka u tirada badnaa. Ugu horreyn gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wicid Injineer Faisal Cali Waraabe ayaa waxa uu ka hadlay safarkii uu ku maqnaa dalka dibadiisa iyo kulankii waddanka Birjimta, gaar ahaan magaalada Priceless uu kula qaatay madaxweynaha dalka Soomaaliya. Inagu intaa iska yuurusanay madaxtooyada Hargeysa ayaan nidhi annagu bari mayna nimankaas idinku noo soo barya, hadda waa kuwii lacagta bixinaya, looma tegin ayaa lama jeer yimi. Marka aad ka amanayso ayaad lala soo hadlo xalay warsana si maahee dowladaha dooniya inay arrintiina gaar ka dhigaan, dee gacan siiya oo dee u taga Nairobi mayu tegin, Brussels mayu tegin. Marka annagoo dowladda ku taageernay inaan la gelin shirkaas oo dee isku yimaadeen qabaailkan durulgoodada sheegtay, ayaanu ku tashanay inaanu pressure saarno dibadda ka ololeyno dadka bixinaya doonaliska ee bixinaya deeqaha la hadalo yuniyonka la hadalo. Halkaasaanu ka bilowna waxaan jeclayn aniga iyo maxamed Cali Khaliif iyo Profesor Axmed oo aan jeclayn oo mar dambe yimi. Profesor Axmed wuxuu yidhi waxaan tegaya bariga ee galbeedkii maadaama antu rag tegay uu naga cudur daartay anagii baa tagay. Waxaan doonayaa anagoo saddexda soconaa hashii qeybuba la weyn tiri oo anigu waan dhan nahay inaanu gaalada kutaan doonay gaalada. Waana waanu eelboolkan ka degnay eelboolka waxay joogay ninka safiirka Soomaaliya oo ah waan inaan sidii ah waanaan xidid lahay waanaan isnaqaano dadkiisu soo dhaweynayay halkii laga qaaday iyo shandadaha ayaan ku kulanay oo isla keenta suuray inaga sharciga muhi noo yaala sidii nabadkasoonka cunsuriyadaha rajamaduga cadaanku isla taagan midna yiri walaweyn isla taagan oo hasalaamin dhameel ku yaala hortama jiro ma tagta Soomaaliya farmaajo. Haddaad aragtid magaalada saaya mobaylkayga waxaa ku yaala farmaajo Nairobi, farmaajo Dubai, farmaajo Muqdisho. Waa intuu madaxweynaha kun intaas waxaan ka haysan saas ka haysay telefoon inaanu islaqaano ahaa inaan aabi aqaano ahaa reerkood aan aqaano ahaa uuna codsaday inaan la kulanno waa la kulanno. Waxaan ugu kale wixii aanu ku xamanaynay inuu durbaanka daaroodiisba isagu wada waan ku qabsanay uu ka dhaartay adduwel inuu soo diro aan ka qabsa uu ka dhaartay inuu hub soo jeeyo uu ka dhaartay. Waxaanu ku soo heshiinaynaa inaan wadanka xanabta la iska joojiya dagaalkaasa sidii uu dadka cabdiweli reerka u yeelanayo uu si dadban ugu sheegaa inaan dagaalkaasi dagaal qabiil ahayn ee fara ka qaada wadahadaladii Soomaaliya Soomaaliland la soo celiya ayaan ku heshiinay. Wax dambool Soomaaliland laga sheegay oo xanabnaan aan la joojinaa ayaan ku heshiinay. Dadku waxay iga dhexeeyaan haddaanaydun dhisin jawiga ku wada hadashaan oo isku aamintaan oo ku garantaan maxaatan col wada fadhiya noqonaysa saaxiibnimada ka horeysa iyo conference buildinga ka horeysa gorgortan ka horeysa. Sidoo kale waxa uu dhaliilo u soo jeediyay gudoomiyuhu golaha wakiilada ee Soomaaliland aanu sheegay inay muddo dhaafeen waqtigii la soo doortay oo ahayd 5 sano oo keliya balse ay hadda marayso 14 sano. Nimankan hadli sharciga baarlamaan baan nahay hadday sharciyaan hadday sharciga ku joogaan iyagu sharciga ku joogaan 5 sano la doortay 5 sano waxay marayaan 14 sano marayaan. Aniga hadday maanta sharci ku joogaan
gabagabadii gudoomiye xisbiga mucaaradka wiciid ayaa waxa uu sheegay in la gaaray waqtigii la isla xisaabtami lahaa. Anigu waxa leenahay madaxweynaha waxa weeye shaqadiisu waxa weeye inuu dadka isku soo jiidaa weeye, isku soo jiido, inuu dadka mideeyaa weeye, inuu dadka horumar keenaa weeye. Anigu maanu arag weli madaxweyne ka jecel wada shaqaynta iyo wada shaqaynta in la iscaayo oo la adkaado ficil ka jecel waa noo kow agaanu la ficiltama maayan buusa bixi yani waxa weeye kursi buu noo fadhiyaa haddaanu ficiltanno wada ku jiri maayo ma jirin ma jirin agee hadduu galo inaynu ka fakarnaa oo eegnaa todoba bilood hortay dalkeenu muu ka fiicnaa mise uu ka wanaagsan yahay maanta? Taa in laga hadlaa weyde, waa ina taa laga hadlaa. Ma faysal baa farmaasho u tegay oo salaamay ma ahayn waxa la hadlayaa. Waa todoba bilood uu muu sahayay kursigani hala isdiimeeyo, maynu ka liidanaa mise waa ka fiican? Dalka hadda leeyahay haddaanu aragnay inaana kabaasiti dalka lagu wadaa aanay jirin waa ka tashanina. Xamse Jaamac Xuseen Awowo, Star TV, Hargeysa.